barqanimadii maanta qarax aad u xooggan oo laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska ceelgaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waana mid ka mid ah baraha control ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya qaraxa ayaa la tilmaamay in uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa kaasi oo ku qarxay isgoyska ceelgaabta xilli mashquul aad u fara badan uu halkaasi ka jiray tiro gaadiidkii marayay halkaasi oo isugu jira kuwa raaxada iyo kuwa kale ayaa goobta yaala kuwaasi oo ku burburay qaraxii ka dhacay isgoyska saakay barqanimadii qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid aad u xooggan waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii ku sugnaa halkaasi oo isugu jiray dad shacab ah oo goobta marayay kuwa ku sugnaa iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa goobta soo gaaray iyadoo gabi ahaanba la xiray jihooyinkii laga soo gelayay halka qarax uu ka dhacay ee isgoyska ceelgaabta gaadiidka gurmadka degdega ayaa la arkayay iyaga oo daabulaya dadkii wax ku noqday qaraxani oo ahaa mid aad u xooggan isla markaana watay holac aad u fara badan kaasi oo saameyn ku yeeshay dadkii qaraxu u haleelay isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa loola cararay dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi iyadoo sidoo kale dadka dhintayna goobta laga qaaday qaraxan ayaa waxa uu ka mid yahay qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuwaasi oo saameyn ku leh dadka shacabka waxaana inta badan ka dhasha qaraxyadaasi khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed marka aad tagto goobta qarax uu ka dhacay indhahaagu uma dhameystiri kartid marka loo fiiriyo waxyeelada goobta ka jirta waxaa la arkayay gaadiidka dabdamiska oo goobta soo gaaray kuwaasi oo daminaya holac aad u xooggan oo goobta ka kacay waxaana la qiyaasi karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay halkan mana jirto ilaa haatan cid ka hadashay qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gaar ahaan isgoyska ceelgaabta oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho marka aynu qeexno wadadan waxa ay halbowlo u tahay socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha wadooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwa aada degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo kuwa ka yimaada Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina gali MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta